In ka badan 347 arday oo haddii xafadi 8 ayaa ka qarantimay jaamacadda Bariga Afrika Farciida Buuhoole waxaa munaasabada goobjoog ah baahda jaamacadda ugu horeeyay gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Farciida Buuhoole gudoomiye Cabdiilaahi Cabdisamad sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wafdi ka yimid jaamacadda Bariga Afrika Farciida Garoowe culimada uqaal aqoonyahan iyo wax garadka magaalada Buuhoole garaadada ayaa waxaa ka mid ah garaadka guud garaad jaamac garaad cali siyaasiyiin ka socda dawladda Puntland ugu horeeyay wasiirro xilibaana gudoomiyasha talayaasha iyo maamulka dawladda Puntland ugu horeeyay halka waxaa ka hadlo ka warbixiyay gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Farciida Buuhoole Cabdiilaahi Cabdisamad sidoo kale halka waxaa ka dambeeyay uqaal garaado sidoo kale halka waxaan wareysanay ardayda ka qalinjibisay arday dhan 314 arday weeyaan waxa isugu jiraan diplomooyin iyo degree waxa weeye waxa degree noo ah 414 arday 200 kalena waxa weeye waa diploma ardada inta leeg ayaynu maanta halkan ugu xafladeynaynaa sida la sheegay hooyooyin baa ku jira ilaa 4 lamaane oo isqaba oo waxa weeye jaamacadda dhigta ayaa ku jira oo aynu maamusi doono oo waxa weeye ina tusay sida jaamacadda loo qaybiyay loo aqbalay labaad ay noogu yimaadeen aanu casuunay masaafooyinka dhaadheer ilaa jigjiga uga yaadanay waxa weeye in badan waxay mashquul iyo ku ahaayeen oo moraalkooda dhaawacayay waxa weeye dad isku qamaamaya iyo dabdamis iyo kala celin inaannu aragno wax inay arkaan midhaha iyo tacabka iyo ubaxa iyo beerta aqoonyahanka beermay oo kuu la qabowsadaan wasiirad waxa weeye Dr. Naciima oo ah wasiirka waxa weeye wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska iyo waxa weeye ladan oo agaasimaheeda ah agaasimaha halkan u jooga oo adna ah wasaaradaasi waxay jaamacadda iska kaashanayeen fasal dhan oo diploma ah oo 2 sano dhiganayay oo social wega arday bilaash wax lagu barayay 20 arday bay ka bixinayeen jaamacaduna waxay tiri 30 baan ku daraynaayo wasaaradda garoowe waxa weeye uga nooga roonaan maysa ardaydeena 30 arday baynu ku darnay 50 arday baa 2 sano bilaash wax ku baranayay hadda faracani wuxuu noqday sanadkan shirka jaamacadda number 1 buu ka galay arintaasi waa guul idiin soo hoyatay abaalmarinteedana halkan aan ku bixin doonaa insha Allah taala waa 8 xarunta weyn iyo 7 farac oo kale weeye waxay koow ka gashay intii farac ee wadanka ku baahsanayd oo dhan bay koow ka gashay dhinaca uga gashayna waa muhiim inaa ogaataan dhinaca uga gashay waxa weeye garab istaaga ay bulshadu garab istaagtay jaamacadda ay garab istaagtay bulshada meeshan degan macnaheeduna waxa weeye inaad sii wadaan arintaas dhamaanta aanu isugu nimi inaanu idin moojino sidaan ugu faraxsanahay tacabkii iyo dadaalkii ka jaamacad ahaan iyo ka arday ahaan iyo ka waalid ahaan baa soo gasheen markhaatina aanu ka noqono insha Allah taala sida wanaagsan ee waxa weeye hawshan ay u dhacday ay u qabsoontay aniga farxad gaar ah ay ii tahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo waayo magaalada Buuhoole magacyo badan baa la sheegtay deetii la isla hubay la isla ooga isku toog dheer baynu nahay aniguna burcaan ka yimid marka boqolaalka soo baxay insha Allah taala de dhinac kale marka laga eego gobolka toog dheer bay u soo baxeen aniga oo ah wasiirka wasaaradda haweenka dawladda Puntland safarkii ugu horeeyay aan ku aaday gobolada Puntland inaan ugu soo hormaray degmada Buuhoole waxa ay taageertaa waqti gelisay shuhud ku bixisay in social worker la keeno degmada Buuhoole iyadoo deegaanada kale ay tartan culus ugu jiraan ardada social worker baratay waxaan u ballan qaadayaa oo laygala xisaabtamaya 5 arday oo ugu horeysa oo ugu sareysa ina shaqo helayaan ardayda jaacada ka baxday ee hadda haysay bachelor-ka tira arday ah oo 20 ah baan waxaan rabnaa inaan u raadino master's degree tira arday ah
oo diploma hadda haysta rabta inay bachelor-ta qaadatana waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno jaamacadda Bariga Afrika iyo jaamacadaha kaleba in ay siiyaan si ay u heli lahaayeen diriga ku xiga ardayda hadda imtixaanka sugeysa imtixaanka uu maqan yahay dabcan hadda la saxayaa xidiba lagu jira bisha tan dhamaadkeedu soo baxaya waxaan rabnaa 10 arday ee ugu sareysa degmadan ama gobolka cayn ama degmadan magaalada aynu joogno 10 arday ee ugu sareysa iyagana in aan siino waxbarasho bilaash ah ilmo soo koobi karo aad iyo aad baan u faraxsanahay waayo hamigaygii ahaa waxbarashada ayaan ka mid dhaliyay waxay haytay aad baan u faraxsanahay nasiib u yeeshay inay nagala soo qayb galaan dhamaan ismada gobolada oo dhan waxay haytay farxadayda lama soo koobi karo farayaa inay wax bartaan aqoon laan way iftiilaan diintay oo runtii aad barnaamijka waxbarashada igala soo qayb qaatay oo hooyaday qaali xawooda waa ay igu garab taagnayd oo adiga oo xaaskayga runtii aad baan ugu mahadnaqayaa qaaliga Faadumo oo runtii waxbarashada ee 4 sano soo wadnay igala qayb qaadatay aniga caruurtaba ilaan maanta halka soo gaarno oo iyadoo runtii iga dadaal badnayd oo juhdi badan ku bixisay runtii aad baan ugu mahadnaqayaa ugu dambeynta ayaa waxa soo xidha garaadka guud garaad jaamac garaad cali oo halka ducay hambal u diray dhamaar dadka qansataa jaamacada Bariga Afrika farciida buuulo sida Allah azza wa jalla uu ino sheegay ilmigu inuu yahay nimca gaara oo Allah uu bixiyo dadaal aan lagu helin karti aan lagu helin Allah azza wa jalla bixiyo calama insaan ma lam ya'lam isaga dadka cilmiga xagga saru ka soo degta ciduu doonana uu xambaariyaayo uu siya ويعلمكم ما لكم تعلمون الله عز وجل ميل كاستو علمي او كشيغي اسغا سيغارا او شيغتي علم الادم اسماء كلها قالوا لي يا هي الباب لغا بخمله انت وقف نول يا هي كورسي iyo ilaahay duu ku roon yahay ka faa'iideysasho iyo u baahan yahay lagana rabaa insha Allah ta'ala waxaan insha Allah ta'ala amintu waa amin gaaban ee aan ku soo ururinaya taladayda xaqiina ah wiilow dan iyo dan daraba ogow daniya dandaraba ogow najee maxamuud salaad telefishka caalamiga CBA magaalada buu hoodlo